xildhibaan dahre miinjeys oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ka codsaday in lala raadiyo gabar lagu magacaabo ikraan tahliil faarax oo lagu leeyahay nolol iyo geeri. warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ayuub aadan xasan. waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay hooyo soomaaliyeed oo baadi doonaysa gabadheeda oo nolol iyo geeri midna aysan ku haynin muddo 2 toddobaad ah. gabadhan oo 23 sano jir ah laguna magacaabo ikraan tahliil faarax ayaa horey u soo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada muqdisho xilligii allaha u naxariistay injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yuriisow. ikraan ayaa kadib u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa. xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday bulshada soomaaliyeed inay garab ku siiyaan sidii loo heli lahaa ikraan tahliil faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad maqan. hay-adaha amniga mar horaan wargelinay, way baaritaan ay wadaan cid allaale iyo ciddii ummadda soomaaliyeed ka tirsan iyo ciddii muxuu ahay gacan ka geysan kartana waan ku soo dhoweyneynaa inay gacan nagala geysato baaritaankaas iyada. waxaan codsanayaa gabadhaa waa maqan tahay ikraam tahliil faarax axmed aa la yidhaahdaa. ikraam waxay u shaqaynaysay hay-adaha dowliga hay-ad ka mid ah, kuwa kalena way usoo shaqaysay oo gobolka banaadir as ugu horeeyo. gabar waxay ahayd aqoon-yahanada, gabar waxay ahayd hadda mar dhow jaamacad ka soo dhamaysay ingiriisiga, aqoon leh aqoon-yahan ah ayay ahayd ilaa iyo hadda annaga maanta qof aan ku eedayn karno oon dhihi karna ciddaasaa aad dulmigaas u geysatay dhibanahaas gabadhaa dhibanada raq iyo ruux aan lagu hayna cidaan dhihi karna ma jirto. waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga, saddexda hay-adood amniga waa la wadaagnay, madaxweynahana amar uu bixiyey oo isku leeyahay raq iyo ruux gabadhaha lagu soo sheego, ra-iisul wasaaraha sidoo kale BCO ku yahay arrintaas iyada, muxuu ahay hay-adda ay ka tirsaneed sidoo kale raadinteeda ilaa iyo xataa meelo aan muxuu ahay hay-ada oo kale oo caalami ah xataa waa la kaashanay. arrintaas iyada waa raadinteeda weli way socotaa. waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed cid allaaliyo ciddii information hayso inay nala soo wadaagto, khaasatan anigoo ah adeerkeed xildhibaankeedana ah inay ila soo wadaagaan taleefoonkayga ee aan wato ee liiga heli karo waxa weeye 48 32 78. waa 32 waxaan leeyahay 48 32 78. marka waxaan jeclahay shaashadana waa laidinku soo qori doonaa ciddii information haysa inay nala soo wadaagta ayaan jeclaan lahaa. dhanka kale xildhibaanka ayaa ugu baaqay dadka baraha bulshada wax ku daabaca inaysan mar habaabin dadka baaraya maqnaanshaha gabadhan balse ay garab ku siiyaan sidii loo heli lahaa. gabadha baadadeeda aad bay noo xanuujinaysaa, waalidkeeda ay xanuujinaysaa, annagayna xanuujinaysaa, ahalkiiyay xanuujinaysaa. dadka soomaaliyeed waxaan aragnaa baraha bulshada dad soomaaliyeed oo muxuu ahay baraha bulshada informationna oo aan xaqiiqda loo ahaynin soo gelinaayo, eedaynaayo dad muxuu ahay waa jecelnahay in ikraam dad lagu eedeeyo la helo, laakiin haddana warkii markii aad baartay war aad baaritaan ku soo saari karta maaha, waa la lahay ma soconayso. waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan oo ay xaq warka la soo gelinaayo intaadna baraha bulshada soo gelina ka hor telefoonka hadda aan sheegay iyo qofkii ii yaqaano waa lii yaqaan inay anig ila soo wadaagaan. markaa kadib ayaan rabnaa inaan baadi goobkaas asaga aan ku salayno informationkaas asaga, runtiina ma caawinayso baraha bulshada war la soo geliyey. baraha bulshada war la soo geliyey caawimaad male, mana na caawinayso. waxaan ka codsanaynaa dadka informationada baraha bulshada ku soo qoraayo si toosa inay ila soo wadaagaan oo adeerkeedaan nahay anigaa xataa haddii wax la qarinaya ay jiraan
أنا إذين غرناي أنا إذين لا وذاقاي لكن بعد ذي سدي أنكو هلاي وحيدن تو أوجرته أنت أنا برها بالشدة قليني بر بالشقوف ور لقلي ور الرجال روا ما ور صو أفجر موا مركا دتك سوماليات أما أقوم يهني أنت أما سياسيين أنت كهاللي وحارمنا إنا اللي سو وذاقان وحي إنفورميشن أو أي هاي أيوب آدم حسن سومالي كبل مجلة مقدشو.